halkan waa dhanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay iyo kuwa AMISOM oo dalka ka cararay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday dadka sharci darrada ku soo galaya magaalada Muqdisho oo laga joojiyay qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha Muqdisho ee adeegsan jireen. waxaa sidoo kale daawan doontaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku fashilmay qorshe uu ku doonayay in diyaaradda daroonis ay gacanta ku haydo hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka uu kala baxo garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. waxaa daawan doontaan beesha caalamku iska diiday ciidamo maleeshiyaad beeleed u badan uu doonayay Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu ku wareejiyo garoonka Aden Cadde. ammaankooda waxayna sheegeen in haddii nise garoonka laga wareejiyo ay isaga baxayaan Muqdisho aadayaanna magaalada Nairobi. madaxweyne farmaajo uu soo farageliyey isla markaana AMISOM iyo u sheegay wakiilada beesha caalamka inay shaqadooda sii wataan isla markaana ammaankooda la ilaalinayo. haddaba maxaa arrimahaas ku soo beegay warkeenna ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba saaxiibayaal. khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaramada midoobay iyo AMISOM oo isku dhinaca kadib markii terminaalka ay adeegsan jireen oo ku yaalla garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ay xirtay dowladda 2 toddobaad ka hor. xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey UNSOM iyo sidoo kale howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa qoraal ay warbaahinta la wadaageen kadib go'aankaasi ku sheegay inay u hoggaansamayaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. si kastaba sida ku cad warqad qarsoodi ah oo labadan urur ay si rasmi ah uga hor yimaadeen go'aanka dowladda federaalka ayay kugu doodeen in xiritaanka terminaalka oo loo yaqaano MOFCON oo xilligaas u halis gelinayay diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsata garoonka diyaaradeed, waxayna sheegeen inay ka cabsi qabeen hubka xaddaafka ee yaalla garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. warqad diblomaasiyadeed oo loo yaqaano verbal oo AMISOM iyo sidoo kale UNSOM ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaan ku baaqaynaa in si degdeg dib loogu bilaabo howlgalka terminaalka si loo xaqiijiyo sii wadidda iskaashiga iyo in si fudud loo fuliyo waajibaadkeenna iyo wada shaqaynteenna, ayay ku yiraahdeen. go'aankaas oo dowladda federaalka ay si adaga ugu xirtay terminaalka ma ahan mid markaasi la qaadan karo iskaashiga weyn iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya qaramada midoobay ee AMISOM ayna la lahaayeen dowladda federaalka marnaba ma suurtagelayso inaan marti ka nahay. kadib markii aan bilownay howlgalkeena waxaa naloo sheegay in si buuxda aan uga howlgelayno gudaha Soomaaliya, warqadaana waxay ka hor imaanaysaa sharciyadeenna, waajibaadkeena, shaqadeenna iyo madax bannaanideenna, ayay ku yiraahdeen wakiilada beesha caalamka. waxaa sidoo kale warqadda diblomaasiyadda loo diray wasaaradda arrimaha dibadda lagu yiri waa in saaxiibada Soomaaliya shaqadooda loo madax banneeya dowladduna ay ogolaataa in howlgalkeenna si madax bannaan aan u fushanno, ayay yiraahdeen. AMISOM iyo sidoo kale UNSOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga tiro shaqaale u badan kuwa oo adeegsada garoonka diyaaradaha Aden Cadde magaalada Muqdisho, gaar ahaan qayb ka mid ah kuwaas oo si weyn ay uga howlgali jireen sanadihii lasoo dhaafay. warqad loo diray dowladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in shaqaalaha caalamiga oo loo wareejiyo terminaalka adeegsadaan shacabka ay abuurtay ciriiri, isla markaana shaqaalaha AMISOM iyo qaramada midoobay ay ka digayaan kuwa durbadiiba la aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameed, taasi oo sidoo kale halis gelin karta shacabka garoonka adeegsada iyo sidoo kale shaqaalaha qaramada midoobay, ayay ku yiraahdeen. qaramada midoobay iyo AMISOM ayaa sidoo kale ku dooday in xiritaanka terminaalkan ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labadan urur ay culays ku noqon karaan, kadibna ay se ka dayi karin duulimaadyada rayidka ee garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. kadib markii dowladda federaalka ay xirtay terminaalkan, waxa ay sheegtay in ay la wareegi doonto isla markaana ay geyn doonto shaqaale amni oo Soomaaliya si ay uga howlgalaan garoonka isla markaana loo hagaajiyo wada shaqaynta labada dhinac. si kastaba AMISOM iyo UNSOM ayaa sheegay in dowladda federaalka ay raacdo heshiiska loo yaqaano SOMA oo ay horay u wada galeen, isla markaana looga tashto ka hor inta aan shaqaale Soomaaliya la geyn terminaalka. qaramada midoobay AMISOM waxay dalbadeen wadahadal dheeriya oo Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka dhex marta. heshiiska SOMA ayaa dhigaya in labada dhinac ay wada eegaan cidda samaynaysa xaruntan
qaramada midoobay markasta waxay si toos ah u maamuli doontaa terminaalkan ayaa ku qoran heshiiskaas warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu arkay dhaanka wararka ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray terminaalkan oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn amisom iyo qaramada midoobay taasoo jebinaysa hannaanka socdaalka sharciga waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada qaramada midoobay ay soo agadhigteen garoonka iyagoo ka hor ama aan la soo kulmin waaxda socdaalka aana u gudbin dokumentiyada rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mida duulimaadyada adeegsada terminaalkan ay qaadeen dad aan haysan baasaboorro ama warqadoodu ay kala dhimayeen taasoo ka dhigan inay sharci darro ku soo galeen Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qandaraaslayaasha qaramada midoobay ku eedeysay in terminaalkani u adeegsadeen inay ku kala gudbiyaan waxyaaba sharci darraa warqaddaas ayaa intaas ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar oo shaqaalaha lagu xadgudbo taas oo ay tahay in markaasi wax laga qabto waxay sheegtay wasaaraddu in shaqaalaha soomaalida xitaa hinjabaad iyo la isugu daray cagajuglayntaasina ay mamnuuc ka tahay gudaha soomaaliya macadda haddii dowladda federaalka soomaaliya ay markaasi ka laaban doonto go-aankeeda iyadoo warqadaha qaramada midoobay ee amisom ay u direen laga dheehan karay hanjabaad iyo inay joojin doonaan howlgalladooda ayna dib loo furi doonin terminaalka sida dowladdu sheegayso unsom iyo amisom ayaa dalbaday kulan arrintan ku aadan oo lala yeesho dowladda federaalka si looga wada hadlo qodobada muhiimka ee dhinacyadu uga wada hadli karaan horusocodka dalkan intaasi waxaa dheeriya qorshe ballaaran oo amisom iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka iska diideen qorshahaasi waxaa watay wasiirka ammaanka cabdulaahi maxamed nuur waxaana dowladda federaalka ay sheegtay inaysan qorshahaasi soo dhoweyn doonin xafiiska qaramada midoobay iyo kan unsom ayaa si cad waxay u sheegeen inaysan marnaba qaadan doonin aqbalina doonin go-aanka uu ku doonayo cabdulaahi maxamed nuur in ciidamo maleeshiyada uu wareejiyo garoonka diyaaradda aadan cadde ee magaalada muqdisho sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo la hadlay dhaanka wararka ayaa waxa uu sheegay in cabdulaahi maxamed nuur qorshihiisu uu yahay in garoonka la geeyo maleeshiya beeleed aan u diiwaan gashnayn ciidanka qaranka kuwa uu sheegay inay ka howlgeli jireen xeebaha magaalada muqdisho gaar ahaan aagga loo yaqaano jasiira wuxuu intaasi ku daray in cabdulaahi maxamed nuur uu doonayey in hub iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay niisa gacanta ku haydo isagu la wareego islamarkaana uu la yimid qorshayaal dadaal badan iyo orod badan uu ka muuqdo kaas oo si wanaagsan looga fiirsan sida uu sheegay wuxuu sheegay haatan inay socdaan dadaallo wax ku oola oo lagu hagaajinayo xiriirkii diblomaasiyadda sidoo kale kor loogu qaadayo shaqooyinka laga maarmaanka waa dalkan ku yaala geeska qaaradda afrika wuxuu sheegay in shaqaalaha qaramada midoobay amisom ay dalka ka bixi doonaan haddii aan la joojin faragelinta lagu hayo shaqaalaha wuxuu intaasi ku daray inay jiraan waajibaad shaqo oo amisom ay leeyihiin sidoo kale wakiilada qaramada midoobay ay leeyihiin kuwa oo ah in la ixtiraamo shaqadooda ciddii ku xadgudubtana ay gacan bir isaga qaban doonaan wuxuu intaasi ku daray inaan marnaba la aqbali doonin qorshayaasha ay wadaan uu ku tilmaamay kuwa aan dalka iyo dadka soomaaliyeed u horseedeen guulo siyaasadeed una baahan in si wada jira looga hortago wuxuu caddeeyey in mowqifkooda uu yahay inay la yimaadaan dadaal dowlad dhisideed islamarkaana la hormariyo shaqooyinka dowladda loona baahan yahay tallaabo maanta lagu horumarinayo shaqooyinka dowladda sidoo kalena ay tahay in laga shaqeeyo danaha horumarinta qarankan ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dowladdu ay si adag ugu dadaashay in ammaanka garoonka la ilaaliyo islamarkaana amisom ay yihiin cidda ugu badan ee iyagu caqabadaha markaanay kala kulmayaan dowladda federaalka waxay sidoo kale caddaysatay go-aankeeda waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in garoonka loogu taliyo islamarkaana shaqaalaha qaramada midoobay iyo amisom ay noqdaan kuwa saameyn ku leh qaabku garoonka u shaqaynayo waxay sheegtay dowladdu inay gacan bira ku qaban doonto cid walba oo carqalad ku ah islamarkaana aysan aqbali doonin ciidanka niisa ee halkaasi ku sugan laga soo raro cabdulaahi maxamed nuur iyo xafiiska ra-iisul wasaare ayaa waxay ku fakarayeen in ciidankaas goobtaas laga qaado islamarkaana la geeyo ciidamaha beeleed u diyaarsan waxaana iska diiday dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ciidamadaasi ku amray inay shaqadooda sii wataan
تاسي وحي موجيسي سيدا دولادا فدرالكا غارهان وزارادا أمنيغا أيغا قوانتا إنشاقو إنكاسي لاسي وضو وحا موقان إسا إفتين دولاد نمو إن دولادو حا إيامايا ديه كرتو مانا أو قولان دونتو فرقرين نوع والباو أي تهي إيدان كا قران كا قيبي ساكلا دوان أيا قوباسي لو داد قري وحانا كمي تهي ميلا أغو ميم سنة دل كان إي دولاد نمو دا سوماليا با أي قول كو غاري كران وحانا قرشا كجرا إن لغا ودا شاقية دا لداس دولاد ديسكا تا وباهان إن شعب كو سوماليا تسي وين وغا فكران لنا يمادان هلابور إيا شاقو ينكو أدن إن دانا قران كا حل هورا لغا سي فكرو gudaan daawadayaal intaasi waxa noo gaag warka dhaanka wararka tan inta marka la kulmayno waxa ka tagayna sida ay nabad galiyo.